الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل أنت في لقى سوبن فيرس ديال أن تولي بو تلفزيون كونفور جلبت هكذا هذا برامج كولون كدل يرد أو وقت ما تو يسون قبر تيان تي تي في كفيرس تان ولا برا برامج شو سكومي ده برامج شدا مرب الشدا وصدت تضبط لك أن كبهو تي في كونفور جلبت ولا بس يوم كويا برامج ك استوديو ها مجال ده بيدوا برامج كتضبط كان ولا بمرتي إنك أها دل يرد كدرت دقمة ده بيدوا ولكن شلينا محمد ابو كر علي تعجب او وسجرب كي بدا فدي يو بلبا يوسف ورسام حسن او سينا دينغا ميدغ او فدي مرت برامج كي تضبات كان نسيبا ولد انتونا كمرت قادنا برامج كولون كدل يردا تلفزيون كونفور غلبت هدي لا يرى لكم نقد تضبات كان برامج كولب ونو كو قادرا دونا دور كو هرمرينيد دلين يردا سوماليات يو كلين غود اهان دالكا غار اهان هان كونفور غلبت دور كي شو هرمرينيد يو كو قادرا دونا برامج كولي بفضل انت مركور انا كدوا اي مرتد برامج كدوا هذا يوسف يا ولي بتعجب اذا ما سنت مشرف كونه اذا سنكم عندنا وقت اكيد ان تطبعاتكم هن مرتي دان برامج كولون كدال يرد ولي برجي انت تتكن فيرس ده هاين والبدن يو برامج كوكو غدا دونان هدي لا يرالو كنغدا قودبتودات كتطبعاتكم ولي بدور كور مرينده دلنيرده الصوماليه يو كلين غودهان دلك غارهان هان كونفور غلبت دور كيشور مرينده يو كادلا دونان هذا الكورة ولي بس هي يوسف ورسام حسن وبرامج ك مرتك تضبط يوسف هذا هو ميكي لاتا أنت دور كهر مرينا ده اللي يرد الصومالي دي كوك جرّن جودة عندك بسم الله الرحمن الرحيم مشرف إن إيدان محسنت إن ملا رايس إيدان كفر حسن جيك أنت تي في كون فرق قلب لي مرتك هذا ملا رايس تي في كم بطن لي ورايس هذا فضاي لكن لا إله إلا الله ورايس تي في كون فرق قلب مشرف لي أوكي ورايس هذا نون قلبه عند ده هذا جلي جيك النصيب كي يا أنا قتاه إن إيه ده ما حسنتين إن لنا عجا ما إذا خايس تعلن يرى ذا دور كي يوكو كلين كون فرق البيت ما إذا خايس مشرف فرت سدا مشرف إن ما إذا خايس تعلن يرى ذا لنا عجا إن كون فرق البيت بول كي بول دور مهم يوكو كلين ما إذا خايس دتك دلك بسكرون تعلن يرو دتك دلك الدنيا نوا تعلن يرى إن هدي تعلن يرى هرير لين الله هاينا ما إذا خايس إن ودانك إن en amaanje misugo mokor en mayla hayso wadana awalbe be madal yare walna dumi korto walna daso korto era ma santa taajib ya siyaratatis taajbado bismillahir rahmanir rahim abdunasir musharraf era ma santa malku wali marla ma me ban ma hanagay tv yo radio dowladurat comfort level somali oso sada sharaf talegiyek enni murtagaadin amagan saso kala do bam shikano to wahid hon kon amagan geek durki kulleen dhalinyarada dibu dhiska dalka runtii door muhiim ee dhalinyarada iyo kulleeta dibu dhiska dalka waayo boqolkiiba 70% wali bala sheegay inta dhalinyarada hase ahaatee dhalinyarada wali waayo laf dhabarka dalku su'aalka yusuf sheegay ba dhalinyarada dhinac walba halka stock geed socdaan yana isticmaale hadii aad fadhi wadan kormarshi hadii aad fadhi wadan kama ilaahay dumis eeba wala clear ficilkaas uu biyo dhalinyaro ma aamin sanagee ka dhalinyarada oo deegaanka misal ruugtan diyo gaamas kusla in deegaanka dhan kuna kuwelo koran sida deegaamada kale hormarin oo kale ida mas inta yusuf ya fadhanti aan kanaga yusuf inta badan wali ba jarana dhibaatooyin si guud dalkan haysadan sigaara konfur galbeed dhibaatooyinkaasi waliba kumid ahaa horumarka deegaanka oo reed aan dhii oo runtii si eedan dam dareemahay bal xaaladaas markii la rooga mayu kaalinta nagu baahanyahay dhalinyarada intee gaadlaan bismillaah ma sharaf eedan ma xasanta mayla raayis dhalinyarada kaalin hime in ku qaadaan waaye kaalinta ku qaadaa koraan may buway aan mayla raayis qofka mayla raay madisu wal habar oo dalka banaan jeesii sugan jar markii uu walhabar go dalshii ha kanagada in number 2 horta dhalinyarada yaani meel raayis isbaradaano qabiil iyo waxyaabaga si isugu ku ku gabaabiyo in sidii ka madaw u fadeen in faljo lagal tan kalena in madaw kal oo hormarkan in waana madawna hormar iyo madaw isku mid la yidhiin kaalay meel raayis tan kalena hadii la helay lahay een urur dhalinyaro oo dhan urur gudoomiyaha dhalinyarada konfur galbeed urur kale araw amal say hadii la dhisa lahayna
horumar weyn ku bahalahay gobolkan dhalinyaro qabiil ii walaagsan degaale maun ama la arag fadiina melihi tan kalena dhalinyaradana mayl raayso in waxyaabaha oo yani hadda dalka hadii la araysado ba hadda mar horob geen sheegi dalka burburis iyo hobleer dhalinyaraday leey dhalinyaradaasna ma er lahay in dalka sidii horumar fadiilay faljo galamaan sidii riidanka dhiifa faljo iyo ongalan tan kalena dhalinyarada inta badan mayl raayso mal daneeyahay yoon meelinka dalanka usuumi daneeyaa ma daneeyaa ya taala gobolka mayl raafaday dhalinyaro oo hadda may roogday geega koonfur galbeed oo dalsho intii halgeento walwal dhinaca walba dhibi dheef dalka kii soo dhaxday oo kala qaybsadan dadyo yusuf eeda ma sante waliba si ay maxamed abu kar taajib taajib inta badan dhalinyarada hadise lanfeere dalka iyo naftiyo ama iyo bankooriyan dadka dalka ka dhiban marka waqti ma la arko ra dhalinyarada door shoo horumarineed ee dhaalada koran waqti ma musharaf idan ma santo mithaday intii meel raay su'aalaha iyo tiisa rasmiyana kingasiyan ku hor waliyar branch kan oo ambahay saato dhalinyarahan si durbiyo kaleen muhiimada ee meel raay su'aalaha anaka shakhsi ahaan kala lahay may ku soo nadeedo ama hor la raad deegaanka runtii dadku wada waliba dhalinyaro oo lesdan mayla raayso futur kale ka gadoomi aanin markii jaaralan oo gaangaarna hataa waxyaaba oo markaa sheenee misk markaa see wali hataa runtii baaxa badan oo eetoyba lankoobo korna deegaanka ku jaran dartiya un wali bahaynay mise lahaada jaarnay lix gobol koonfur galbeed mise koonfur ursuleero ya lahaada jaarnay geeka may sidoo gobol yalaana sidoo gobol helay meel aad baa ibokol jibooyinka shabeelada hoose la hadlayaan dadka koonfur galbeed degow mayba id aan ka hayana taxiga iyo meel raayis beeraleyda may hayana dowladda keliya iska filan oo iska tirsan oo meel raayis banaan walaan ugu baahnaa may hayatay meel raay koonfur galbeed haddii geedka daawan baahato wali meel raayis ku faayiday sidaas ay mise daawahan helaasayna ee ku helaasay dhaganka tusaale geedo iska daaweyn jirtay xoola iska daaweyn jirtay haddii geeg wala ka ciifaday fadalahayna saata meelon wadan banaanka wala nin ku sheegnaa isbuunyooyin kulan in badan nin ku sheegnaa inkastoo geeg untigaan kusuubsadahayn may meel raayis keliya un ka tirsanayna mise ka ciifada jarnay magaaro xoola ku helaan tusaale haddii meel raayis koonfur galbeed antiya badan iska tirsanayd dowlado badan iyo meesha fikireena sida koonfur galbeed baaxadan hata dadku maadaama dad skirin iyo in miirkada garabana inkumaan unku biifadan yaa ka fikira haddii una dharki iyo walaan aama fadni geeka beeroo un ku helaan oo misgeedii digirtii meel raayis galeydii sambukadii saliidii wadan kubaan sida galbeed deeg isa santi oonay luusku unku ku helaan mayna nin fikire in geeka dadka la bedela dad tuubsadaan waa tan hadda tiyoomu okay baahadan ay ku biya dhalinyaro ku biyaas durisho saasa ka gaadu kuna mada koowaad dhalinyaro oo aragtay mayla raayudulan dhesaysadii syl oo kalan fikireen baahada geeka koonfur galbeed taala se lagu kubaha kor iyo iseran iyo geeka kamidoo walan ururkun dheero dado ana gadoominaha ururka horumarinta deegaanka lankasaw dhalinyaradaasi tumi ishan qof ooda ku koobanyi mayla raayuso syna tumisa duqof ahayti iyadoo syna ka deeda sood ogsanna dhalinyarada oo geeg wala horumarsiiyey waa helay haayana syl geeg xornimada soomaali meelaha tiyo ruubta meela kunsaabool xilangi wali haytay syl diirsiyan waa lama qof bas aya bilaabeen cabdiqaadir sheekh salaawuddiin iyo yaasiin haaji cusmaan in badan sida sheeo dad islawada taladaayo si geeg wadanku suku ku baha kor xaaladu intay wadanku suku gudub kor iyo ka fikiraayeen iyo haayeen badana marka wali iska dayeena in oo meel ray dhalinyaro ina sheena oo naada dhisadaan gumaysigii dalka haysada jare iyo markii una naadiga dhisadaan anseedeen ma erana naada dhisani meela suubsana fadaan waana aqoonsi wala weydiisadaan marka gumaystihii markii anseedeen mayn ku jawaabay wali wadaana ilaan dad qabeelaasha duwan ahayn wali wadaana waraabaga iyo meela raayus reyada mise iranga iyo moorada iskale oda waan mis aamayn wadaneer yacni geega dad gabaylaasha duwan ka heliyaan miyihidin marka wali inku gudub inku jawaabaniyoona
maydka tusiyaane waraawaga iranga si aan iska aaman lahayn iyaga tababaraana waan idinka tusiyaane marka ajandiyo markaas ma hayaa in iyo urur oo Soomaal dhan gadeen suubsadaan oo aan midnaada ambasadaan marka ka guuleysadaan waa dad kumad oo waygwa wadda deegaanka horumarsiyo markii aadana ugu gudubo dadka SYL tumisa diid uga faahin lama qof kan kuwiin soo diisad sanajari kan kiyar markaas tumil sanajari waa dad dhalan yar ahaayeen maxamed al nur iyo meela raayso maxamed usmaan inta la raaw taawe kan kuwiinay kan kalena saas oo kale maxamed al nur in la raay taawe wali hayna dad markan iskiirano waa dhalan yar leh kan kuwiin soo diisad sanajari oo geedka dalkan hormarmis kuwiin ku gaalan intii oo neemeela raayso iyo dhalan yar leh hayno waa ka faan kor geedka heerol min la qoso madiyanada ku gudubay deegaan koonfur galbeed madanaan kooy ponti deegaan kooy ba deegaan turun la gaadiyo deegaan wala us bisni lu ku gudbi la fadahaayo oo geeka ma yani ma haso sidee lan oo kaanke kor abdullah hayse la raaday isul zaal haa jaysan ka deeg antis soo bi yani kalimad mis aq qudbad dooba ma leh rahween rahween ma aha dadka ay waa dhulka yani waa in la jeede raaxa ween waay yar macna markan Soomaaliya la Soomaaliya inta labaas marka reebanba yani comfort galbeed dadka la reebana reebanba Soomaaliya hayna waa shampoo in kasto sanan erona ma hayna marka wada dareema hayna meel walba in la ka meel ay duran la ku gaaray comfort galbeed san hore Instagram ma dib beero sho iyo wal kasto ku helayaan xoolasho wal kasto ku helayaan meelan tusayn walaa roo laashu ma banaa ku sheeno bush ma nistaw leero yaa tusin yaa tusin iyo ma kasaan geek bushisha dhisadaan waa dawladda kaliya ee mayna raayis ku ah mayna raay wadasho keenan ka iyo le keenan aan istaa tan yana ma wada meelon kala mayna raay saat bari uu iyo wadamada shiidad way onon geek wadan oo ma haysana dhulo ma haysana hodan ah sidoo falaay mungu faydaysado ku mungu faydaysadaan marka madiyan iyadana gudub may faday een dalanyaradan dedo lagmaga batti urur hormarinta deegaanka leero iyo waliba diyaarin eena een baaxada deegaankan la hada jaray in oo meel raalis in badan kan la koran waana garab weyn meel raalis inta hoob helan soo bi doonaan yaa hamisho ay deegaankan waxyaaba id lan ka yidow mise discrimination kada soo biyo walan ka soo tamizul unsuriya leero way waa dadkan tumaale una keek warshad magam illa way boodad ka tumaale oo yohaniin soo biyaan yeendad yohaniin soo biyaan ee urmaal wala ka qorada fadhi yohaniin soo biyaan meel raaris masarti geedo la goos soo fadhi waa kali una warshad una haysan dadkan tumaalka oo markan geek wali ba dareemane dadki tumaalka in discrimination la soo biyo ila evan tola soo kale un warshad maga haddii warshad wadanka lahay geek een dib lahayn noo lahayn walaa una lan ina soo sano tan lama een deegaanka dadku roogaan tusaale wayrub waa dadkan madaxda oo geedka daagan ku gaamiyaan in dadka kale oo geedka magaalada deganba wali in badan soo been walaa wadan ki hasaaray fadaay mu ku faa'iideysadaan haddii geedka lanka madaxda ee geed lan banaan ku koy walaa ka dhawaay bariis walaa ka dhawaay baasta walaa ka dhawaay walaa markaas banin miro aw kobleegi sorti ku saarki lahaytay waa aw kuroon kurtiinsa kuroon kurti waa taa la karsaday bongli dugday waa waa ida dibanta ma ku faa'iideysay si loo fadaay waa may ni jabla ka soo biyaa dadki beeraleeda hayn lan ka beeraleeda may may la raayis abuurday beertis abuuradaw yani may waqto munaasib hay abuurada kaliya beerta abuurada waliba an kooyeen hiit may la raay haror bushki koy walaa meel raas koy markan us u beertay abuurshana wadaya misa baan is wadi meel raas yaan badi dhigay abuurka meel dhigay bushki an roore madis unto koy wal la siyaay wal yar ala maamuna meel la siyaay wal umar kasni min roog maamuna saasara ka soo biya waa duulan oo meel raas la ar koro bi comfort ka bela qadiyo mar un ku faa'iideeyo dadka meeladki roog meel an jeeyo aman hayn walaa kasta kaararkan iyada walaan hadda lixdan doorar dadkan ka shabahay dibiina dadan ka hayaan waqti munaasab aan hayn hela dibahay lanka hadii baahada oo meel raayso samfariyalka dadkan baahada konfurka beed wal ku badan fadaayaan
بوش كروبا ما يلا رفضي ميلا ساو ميلا ولكن كشبانة حل أو أس ولاي بديار أني هاينة أسجيك ولاي جبرس أبو رضا فادي أما فلدا فادي أما ولا جت هنانة يسد فادي يبوش من كويل هاي تنكل أنتي أنا ما يقدر يا مسيا داعي عدو بعدين جرت حولها لان جيك مجالد بحلو فيري شبه لده حصو فيري خدور فيري است مجالد الجداش يا ولنا كتير مورة مورة حولها ما يبغى بريان است مجالد الجداش يا من يتدور هرا لان فوستيو لان فوفيو وإذا إيه بنتا إن مجالد الجداش ما يمكن كعاد أنتي على أمرجنسي ما تقدر كجرب توقف ناقة مس مال إيه مس هذا ويدو مس باور على السبتال ويدو أم مجالد وقت ده مهكت لا مجي تتسق إيران بري جاله لا مجي تتسق حالا جميل الرأي لو دي ميل الرأي داعس أو سدي قدر ميل سكوب قدر أكل لا مجي تتسق دم روي ما يبغى سكت برص دايم و ما أروح كورنة إن حالا أن الله هاي نو نجوري هاي مهمة دي إن بدن ولي بيتا إن أن داعس الله هاي نو داعس يقول الله هاي نو جيب ولي بنبدلني نبات جورا كسوبني may koy dad oo meel raad degan ka fikireen in aan konfur gabe wax aan ka qaato geedoon oo dal kun kroon oo meel raad leey ma aha okay geedoon waxa aan ku been ku goosada dad ka soo biyaa laga degsay uno dad ka goow uno dad ka dhoofiyo uno may ku faa'iidan oo ku faa'iidan meel ma tahay geedoon may ba koy raane waxa uu geedan farbada tusaale geedoon roobab ka hanin jiiri jara geedoon doog badanga may buu hooyin hay danjaro bari galas do waqt kale her galas geedo in ku binay geek meel raayis wana bad guri en gabal ki meel jaf hayti mustukayti goona la kawale wana markan roba sakahana madda dibshe dibgina yadan ka jar marka hadib meel raayis lan ka beero abuuraday suuna heligi beertis abuurada misgahan ka bat gelay han ka bat sasahan ka bat digran ka bat aman tu suku fayis la fadaay soo bishaan misgeed la ma kulku siyaab dib goone oo yaadana waxyaaba li heesay bris oo mis bur oo dal mis waxyaaba dal ku banaan jiro bishaan iyo en digro dad ku banaan to sala ta gemedi e itobi ya ka baa soo banaan qaldanaay weelo lo bishaan en wana digan ke nool ke isticmaale badar ki oo la haay wadankan la aynan sida la fadaay ma isticmaalo waa dib ku geey kuna haay soo ay intaasi dhon hanaga kor dhalinyaro mas'uuliyiin iyo nan dad deegaanka naxaw in gaanka isku qabsadaan oo geeka deegaanka kiken may xudan tahay deegaanka kiken may geeka bulshada kaleeday oo kala tartamo kor iyo in isweydiina sako ku baa korna geek meelo no roob horta saka koyni inoos erna hoob una helan soo ku koyni may buu xara koyn en ururkan dado dheero ama ururka horumarinta deegaanka leero markii baaxadan arageen antan dhibaad deegaanka la kahayo aragayaan yegee kamay soo goono goone aan labada fadhiidana muddo horto in shambilooda sir ee ku wadan waxyaabaan geey ka taalo wal oo waaqa ay jaro minna ee ehina ma sama ah haddii aad fadhi golaha wasiirada haddii aad fadhi golaha baarlamaanka haddii aad fadhi siyaasadda iyo shaqooyin ee bulshada aqoonyahanad professorad ee la fadhiida si barnaamij kan lan ka weel fadhi barnaamij oo meel ay deegaanka wala ka qabado إذاً بس إني ولي بهاي محمد أبو كر علي تعجب أو قدوميجا أورر كهرمارنت ديجان أو مجاجي مكلا قابل إنك سو دهدو ولي بقى وسوق هذا لي تبعتوين بدم أمريكاسي كجرة ديجان هذا كونفر قلبت ولي بنا ولي فرصة أنا برامج كلهم كده لين يرد التلفزيون ككونفر قلبت أو قدم دادات كتو دبعت كمان هذا لا إنه سي دور كهرمارنت لين يرد يوكلين جودان دلك gaar ahaan koonfur galbeed Soomaaliya geebaga dhatay barnaamijka deerna waliba faday intii aan hadalkaasi Yuusuf Farsame oo toddobaadkan ku mid ah martida barnaamijka Yuusuf saadaargaasi taajib walbadan ku dhawaaji oo ku mid ah dhibaatooyinka badan oo deegaanadan ku jira markii la fiiri dad badan ayaan ka baraarugsanayna shacabka gaar dhalinyarada gaar iyo mas'uuliyadda gaar aan ka baraarugsanayna marka shakhsiyada سالني يردي ده تذكر لك كبرة رجيك كويس لا تارين تان تنس لوجاد بسم الله مشرف إذا ما سنتا أرت ما هو كل هرت والبعض أو جري الشاقي ما إلى رأيوس هرت لنا عج هدي بعد يعني هالكلمة أسوق الدراية إن أنا كصحف ده أو لنا عج أفكار ماي
meel ay tumaal leh yelahaayeen tumaal un afkeeg mae afkeeg afka maayge tumaala leh tumaal tan kalena maybuwa musharaf horta waxyaabagii inii maabu kurmay ba sheegahay intii soo hortay la aamo kobleeg i walaaydan gobolkii ininku baheen i walaagasa sheegay meel rais kobli isor yani horta waqti hore yaan hadda wal dhaafay yani in hadda la kanaga dool muhiim ahayti tan kale ma hayti su'aal dhalinyarada meel ka baraarujiye kore in horta meel oo nin iska kooya oo kulmo badan la kuwada qaadaw sida tvlka oo kale la kaka waraysadaw sida dhalinyarada oo kale xafladooyinka barnaamij oyo leh abaabuldaano oo yani intii lahan abaabulo dhalinyarada lahu gibiliyo dhalinyara hiidiyaanme dhalinyarada macquulka anke dadka oyoba yaryar walaas maskanti oyoba galaane dadkuna dadka oo walna qasaayo walna saxaayo dadtaas oo kale in lala fadheedo yani mase haddii b yani meel liinka azuumu koran intooy kora in yani meel raayso dadka mas-uuliinta helkamada halkaas helka ku saaran in aan weerdhidaano walaan i walaana la sameeyli fadayse deegaanka liinka intooy kor le fikriddiyo ku qaada mase meel liinka weero yani meel raayso markasta la wacyigeli saasa lagu bedeli karo erkor eda maasanta tacjib dhalinyaro badan ayaa ogsanayna walaa deegaanku ku jiraba ha ka hayano isku ammaano isku dhammaano isku dareera marka se dhalinyarada lanka baraarujiye kora intii ogaadan mise lala wadaaga dhibaatooyinka dalka ku jira musharaf iyadan maasanta runtii geeka lan jaahil ku aman leh waxyaaba geeka dhibaatada deegaanka ku jarta in oo meela raayso dhalinyarada wadanka rogan lan sheega xataa maybu waa mudan waayo lan walba ogi laakiin may keliyada sida helowaysinya weygii lanku baxfaday dhalinyarada tusaale saada meela raayso yuusuf sheegay oo kale waxigelin la suubi in meel walba lan iska kooy oo kale la suubi in oo kulumaad goonigooneed la suubi in oo meela raayso doodooyin la suubi may dhibkan sheerin lisera salonka ku bax koro lisera barfasoro laha ka azuuma waxyaabaa deegaanka hodanka kahay nas sheega haddii intaasay in badan la suubi may dareemana deegaanka horta walbadan oo dhalinyaro lan kasta meelada meelada koomagan madaloo kaa ka jara leh dhalinyaro badan oo ido fadhiyaan oo geegka meel fadhiya ama man oo waaye araga meel fadhiya haddii barnaamijkaas lan sheega oo lagu qiibgeliyay in fikirkiishay deegaanka walbadan qabada kor lis araoya jara waxyaaba geegka hataa dhibkani ahaaya waliba dhanka oo walbarasho hoba la era ama geeg waliba aragaana deegaanka gudaashay may aragaane kow walbarashada waliba hodanka ah inay dhinaca diinto qur-aanka kariimka inaa nicmada raayso naninka baxjaay heedo oo wadan geeka rogan haddii aad feerida deegaan walbadan aan lahaayan laakiin haddii sakaalan feeriyon walaay deegaanka kafay lahaay ama la noolay lafadaayse lafaday magnoolay ahaayan tusaale dugsiyada qur-aanka geeka dugsi qur-aan oobaada feerada iyo inay madaarista oo hiido dhisaan muddada feerada ismat same waa isku mid ma ah dugsi ma aragaase meel oo bush homise geedo oo lakskor saare oo baboqson oo inyan ka jaran oo iyaalka meela raa cariirka oo roobka mayba xindaab aan lahayn aan ku reebane oo yani hob roobka la shanfasaho in ka jaran hoba dhafka oo meelo fadhi iskoolaad laku dhaadhaasi geega dugsigaan anta surinyi sahaladis atadarzer lanka ka buraaruge yani in nisgaama qorsoonagadaas feereb iskoolaad dhinishona iskoolaad meelan dhisahaya gombolol fayla nidaam fayla oo yaa meelan suubiyaha meel yaal ka dheelayaan meel meelay bareen ka qaadayaan meel meelan raayos adina walbanan suubiyahay waxay idlay suubiyahayan markaad ki deegaan ahaan un hobalan feeriyon dugsigii meeli bas cariisha isku ka jarna shib laakiin ufka dhalinyarka walgorodka ee hobala tus la barbardhig in uu dareenshaha kaa kor iskoolka may kor nayn qaadi may qur-aanka kor anayn qaado waayna walbarashadu ma inka muhiimsana qur-aanka may meeli qur-aanka ka bara kor anayn qaado waay una tayaale ku doodna may la ero koree yani geegka bulshadii kahaas minka kahaas ee hoobal gorod baata geeg meelun taanno iyaka kahaas markun tusaale hadda deegaanka gudaashay oo may la suubiyay la ereen yani mararka qaar olola nadaafadeed dowladda hoos kheera lasii may soo baday may la raadado feydoore feedorkii hata deegaanka yani hobada feerida shaqeeya laakiin may dareemase
سيدلكو فضاي إن هاينا والبدن الدمنيين لكن دي دالس بدل الدولة حص أوكي ولا الدولة اللي لك سجاي الدولة اللي سكوك الرسالة الدولة اللي دوسي الرسالة الدولة اللي يعني مجال لك ينصب بس الدولة اللي بلدك شغال سوى ما الدولة دولي بوا دلني بلشيد دوم بلشيد إن دور كيشل لهر تصالة بيروق قداشة بحلم قداشة وبعد فير أما مجال قداشة وبعد فير قشمات بدن يجرا إيدين قدام بيتي هنوم هول بدن لامي سيب اللي هم بدن عطوي جير مجرت أما مدى اللوتة ما هي أوراق سين لا تمدى اللوتة تن كدمرم جيك مجال قداشة يعني هدا فير مستعفى مجال ده قشمات كميل لك الشباب أفعل التعبض كرملة إلهي كيداري هو بدأ وشره هجالا بات إلا إيو دور سنتيمتر إلا دور سنتيمتر لباتن سنتيمتر لك قياسو ميل إلا إير لك قياسو ميلة دي كي بكت قشن والكستو جيك مغالد أو قشن كيها ميل جي